meelaha la tegi jirin oo guddiyadu inta badan ay soo badnayn inay tagaan gaaray saxiixiyo aan dadka soo saxiixay aana garanaynna soo saxeexay waa maasiyi. Intaas ka soke sharciga maamulka dakhliga muhiimadda uu leeyahay dalka waa laga warramay iyo ujeeddada loo samaynayo. Dalkaana isuma xirxirna, hadda dakhligiisuna ma midaysna, maaliyaddiisuna ma midaysna, waxdheefkana looma midaysna. Marka haddii la helayo sharci dalka dakhligiisa lagu midaynayo oo waxdheefka iyo qaybtana iyo dhibkana la wada qaadanayo, golaha shacabka waa qabaa inay dowr fiican ka ciyaaraan, tixgeliyaanna guddiga iyo shaqadu soo qabtay. Laakiin anigu waxaan qabaa, waan akhriyey, waqtina waa u helay in dakhliga dadka dalka Soomaaliya uu midaynayo wax muujinaya kuma qorna sharciga ee arrimo procedures iyo maamul. Haddana waxaa la leeyahay waa maamulka sharciga, maamulka dakhliga dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magac daray, kamana muuqato. Su-aal baan markaa, su-aal weeye hadalkeena, sidee dakhliga hadda ku eg dowladda Soomaaliya ay maamulato? Waa intaa yartaaga hadda dee Muqdishay laga qaado dekedaheeda iyo eriburadeeda iyo dadka degan Muqdisho. Waxaana la yidhi waa maamulka dakhliga dalka. Ma waxaa ma la maamulayo? Ma inta yartaayo Muqdisho laga qaadaa? Ilaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maahane iyo gobolka Banaadir, mise dowlad goboleedyadoo dhan way ku jiraan? Hadday ku jiraan, xaggee uga jiraan? Arrintaas xaggee uga jirtaa? Sharcigan 112 qodob meeshay uga jirta waa rabnaa. Arrinta lagu celceliyo taasi marka waa su-aasha ka qaba sharciga guud ahaantiisa. Marka ii caddaato in sharcigani dakhliga dalka Soomaaliyadoo lagu maamulayo qaabka loo maamulayana uu cad yahay, waa qabaa in ansixintiisii hawshiisa la galo. Laakiin intaysan taasi caddayn, waxa weeye mugdi weyn baa ku jira sharciga. Arrinta deyn cafinta la sheegayo oo aadka lagu soo celceliyo inta badanna mar walbaba ee wasaaradda maaliyadda iyo inoo yimaadaan ayagoo dab ku taagan hordayo dhahaya ciidankiibaa mushaar loo waayay. Haddana waxa weeye 30 bisha haddaan la saxiixin balaaya dhacaysa. Deyn cafin wax la yidhaahdo yaa dadka lagu jahwareerin? Debt relief baa ingiliishku debt relief yidhaah, luqadda ingiliishka saas ugu qoranta. Debt relief deyn cafin maaha. Yaan dalka Soomaaliya dadkan la jahwareerin, xoogaa yaroo qandajabina oo qandajabina wa qandajabin wa deyntii la iskulaha qandajabina. Deynihii wax ka badanna waa loo socdaa. Wixii bilaashka aan ku heli jirnayna waana loo xisaabinaya. Amisom tacida lacagteeda iyo waxa maarata hadda la siiyo dhanna waa la isku xisaabinaya. Marka debt relief iyo deyn cafin isku mid maahan. Wax deyn oo Soomaaliya laga cafinayo ma jirto. Deyntii baa loo diiwaangelinayaa, kuwa kale hadday ku darsadaanna waa dhabarka loo sii saaraya. Marka arrintaasna waxaan rabay tirmoloji ahaan inaan iska saxno, aanan